xilliban axmed abdi kaahin oo ka hadlay doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu doorinayo gudoomiye ku xigeenka golahaasi oo uu sharaxnaa xilliban axmed abdi kaahin oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ku eedeeyay inay doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu doorinayo gudoomiye ku xigeenka golahaasi faraha kula jireen maxamuud xaashi abdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye muuse biixi cabdi xilibaanka oo arrimahaasi arrimo kaloo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan ka warbixinayaa doorashadii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ka dhacday golaha wakiilada oon ahaa musharax ka ahaa sidaad ula socoteen wax saxaafada oo kasoo qayb galay ma leh sababta loo qariyeyna waa mid iska cad horta waxay u dhacday subaxnimadii ay dhacaysay habeennimadeedii guriga madaxweyne ku-xigeenka loogu yeedhay xildhibaanadii kasoo jeeday kulmiye madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha xisbiga iyo wasiirka madaxtooyada anig markaa waxba leyma soo sheegin halkaasaa marka hadallo fara badan xildhibaanadii oo guubaabina lagu siiyey wax dambiyo iyagu ay leeyihiin ma jiro gudoomiyaha xisbiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay may maqlaysaan xildhibaanadu war inta badan wararka ma sheegaye may maqlaysaan xisbigu wuu burburayaa ama waan burburin haddii ninkaa la siiyo kursiga haddii uu ninkaa aada u codaysaan ood gudoomiyaha ugu codaysaan wasiirkuna wuu ku raacsanaa haddii aada u codaysaan waxaa burburaya xisbiga amaba waan burburin badbaadiya xildhibaanadu dee waa xildhibaanadii dee xisbiga kasoo jeegay way fuliyintoodii wax dee eeda ama dembiya ma lahayn iyagoo ay xaq u lahaayeen iyagu madax banaanidooda haddana xisbiga ay kasoo jeedeen bay tixgeliyeen waxaan filayaa iyadoo sideedaba layga qaadi karayo oo ay mar haddii xukuumaddii xisbigiiba isku raaceen inay musharax ninkaa kale ka dhigaan iyagoo sida ay tahay waxa ay heerkaa magaranaysa waxbaa burburaya iyo qaranbaa burburaya iyo waxbaa burburaya la gaadho midaan meesha ka filayni maaha oo waa mid aada noogu cusub nacaybkuna aniga maaha nacaybkuna wuu ka fogyahay sidaan u arkayo ilaa heerkaa loo gaaray waayo aniga dee abinadii kasii horreeyeyba waa laygu yeedhay shirka ka hadh baa la yidhi ma hadhaya baan yidhi ka hadh baa la yidhi ma hadhayo tiro laba saddex jeer baa la yeedhay markaasaan ka hadhi maayo kursigani wuxuu ahaa markaan dib u jaleecno kursigan aanan iskamaan dooran sababihii aan u doortay wuxuu ahaa mar saami qaybsigii hore loo sameeyey dowladnimada lagu dhisay oo dee burburay oo dib loo soo celinayay dhulbahante waa dad walaalkaya kama xubin kursigooda waa la sii tartamaa la yidhay iyagun baa dhexdoodii la tirsan siiyey labada xisbi wursangeli dee goortidi buu iska fadhiyaa iyagana kama xubin kada bursinada madaxweyne ku-xigeenka haystaa anaguna kama xubin madaxweyne ku-xigeenkooda waa dad aanu jaaranahay waa dad aanu ehelna kama xubin dee mar haddii ay sidaa wada dhacday dee anaguna shirgudoonkan xubin ka mid aanu ku lahayn oo fadhinay dee anaguna kii baan doonanay iyadoo bulshadii aan ka soo jeedaa ay igu taageersan tahay horta waxaan iska doondoonnay oo aana meel xaq u lahayn maaha sababta keentay inaan hari waayo oo aan go-aanka ugu dambeeya ku taagnaado waa fikirkii bulshadeeda aan aragno bal sida dee la yeelee laga kursiga loo mariyo waa ogtihiin marka saxaafadii inay laga qariyay sababta loo qarinayayna waa muqooninta dee waxaan leeyahay muuse biixi walaalo waxaan leeyahay haddii dee ku xisbigu kaa burburayo oo xukuumaddu kaa burburayso soomaaliland kaa burburayso dee waad heshayba annaguna kursiga goob kumaanaan noqonayne marka iyago horeba waxaanu ahayn dad jira baanu ahayn dee kursiga goob kumaanaan noqonayn wasiirkana dee aan saaxiibka ahayn
نحن على حكومة دمانت مدحتوية ده كفر ده ده صاحب يعني كابور بورين ما نعم في لين إن هذا الله ده هالك قارن سوابته كأن تين هذا الله ده الله وان هذا الله حكينا هذا الله ده هالك قاري نعيب كتبش الله قبه تبش ويجرتين بلي جدنا ويجرتين واتي مالين تي مالب كهايان هالك إن كلو جري ما تعطي تفعل ماتي هو نصيب الدنيا دونا وحوي أبالك حلا يرعى وواحق عليه الضبو حنله كراستو إسكتوني سون ما هينه سوابتي عنكو توني ساسة هاي سيدا أمتا كلابا عايتة وفردي يعني عمل لو فريسية دور تليري إدين كاليجين دور تليري بانا نوغ نكر سيغور تو دونين وحانا جوابتن بكاو بحينيا باشي يتاقيرياشي إيغو ورسيو غيي inaan de warbixinta uu celiyo sida wax u dhaceen iyada ka tashan iyada de go'aan ka gaari iyada de wixii marka maxaa kor u muuqda ade ka hadli ama siday doonta ka yeeli doonta waxa kale oo suuqyada lagu soo tuura wuxuu yiri waan codna haysiinina waa iska taagnaane wax aqliga gala hal keeno qof baa iska taagnaanaya محمد يهيو خرش ياتكي يغب حدي محيو بحي ينحل لبانا ايا حبينكي كهارت اللي هاي وانكود دعينينا وانكود دعينا هاتا كرسي ينغفر يا انكود ورد العود كالغضو يسيني دي قطك اذا عدا دعاية دهانا ما هاتو اللمغلا يو بياش يدو كرسي آن هايون اما كتناسول يان دي مبجرو وهابان دون دون يابا سيدا ساو حورتو مغوني تهال عود انكو هالي كنتم كلام ساسة لسكرة ده حسب كلام قف قوته ده ساسة كبيرة حمسة كام حسين وو ستار تي في هرجيسة